hase yeeshee nin u dhashay dalka Indonesia ayaa 9,000 oo kiiloomitir alugeynayay isagoo halkaasi u socdaalaya Saudi Arabia si uu uga mid noqdo xujayada sanadkan xajka gudanaya. ninkani oo ah 28 jir waa ninka u jeedana waxa uu sitaa qalabkiisa boorsadiisa ayaa garabka u saaran waxaana lagu magacaabaa Mohammed Ghamani Sitwan waxa uu ugu dambeyntii gaaray magaalada barakaysan ee Makkah kadib 9,000 oo kiiloomitir oo cagihiisa maalayay. waxa uu ku labisnaa funaanad madow isagoo magaalada Makkah ku galay isagoo lugeynaya waxa uu sheegay inuu alla ku qanacsan yahay. socdaalkiisa ayuu ka soo bilaabay gurigii uu ku noolaa oo ku yaalay Central Java oo 28 bisha Agoosto 2016 ayuu socdaalkaasi soo bilaabay kaasi oo ku qaatay sanad in uu ku soo afjiro. waxa uu ahaa socdaal uu sheegay inuu ku faraxsanaa. ninkan aad u jeedaan maaha nin sahlan waxa uu soo socdaalay wadamada Indonesia, Malaysia, Thailand, Myanmar ama Burma wadankan loo yaqaana India, Pakistan, Oman iyo Sultanka Imaaraadka Carabta. ugu dambeyntiina waxa uu gaaray dalka boqortooyada Saudi Arabia. Kamim waxa uu soonaa bilaha qaar isagoo habeenkiina soconayay maalintiina cibaadeysanaya waxa uu seexan jiray isagoo warbaahinta la hadlaya sida uu tilmaamay masaajidada iyo guryaha dadka deegaanku ay leeyihiin kuwaasi oo ku faraxsanaa inay la kulmaan ninkaasi caqiidada sare ee diinta Islaamka ah leh. boqolaal qofood ayaa sidaan oo kale markii uu soo maray wadooyinka raashin siinaya qaarkoodna guryahooda ayay ku soo dhaweynayeen. waxa uu sheegay in alla galadii ay ahay dadkaasi inay soo dhaweeyeen. waxa uu tilmaamay in iminka uu gaaray yoolkii uu damacsanaa sanadkana xajka uu ka qayb qaadanayo dad fara badan ay soo dhaweeyeen. waxa aad ii soo dhaweeyay buu yiri jamaacada tabliiqa ee ku sugan dalka India mar uu warbaahinta la hadlayay. ugu dambeyntii waxa uu sheegay in tani ay tahay caqiido iyo aaminaad guul leh oo aaminay ugu dambeyntiina uu ku guuleystay. sanadkii 2012 ayay ahayd markii 47 jir u dhashay dalka Bosnia oo isna socdaal ku tagay xajka. ninkaasi oo caalamka islaamka ay si weyn ula amakaageen markii uu socdaalay 5,700 oo kiiloomitir isla markaana ay ku qaadatay socdaalka ninkaasi 314 maalin. masalan xaaladda dad badan baa guryaha jeefa iyagoo lacagihii ay xajka ku tagi lahaayeen haya. dad jaabka uu ka maran yahana si rugnigaasi ay u gutaan cagahooda ay maalayaan. eeba ayaan ugu rajaynaynaa isaga iyo inta kale ee acmaasha xajka sanadkan ka qayb qaadanaysa in uu ka aqbalo.